sheydaanka aadmahna sheydaan rajim sheydaanka waxaan yacni ugu dhaartay inaan sanadkiiba السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم تبع عنونا يكسر مركلي في ذا اسم جن كان نجلس أتانا ومزين كان على نجوا ومزين سود وادا ما نونا يكسر هبي ونا يكسر صباح ونا يكسر ظهر ونا يكسر عصر ونا يكسر كل شيء ونا يكسر سحب تقول سود وادا سحب تقول تكسر كل سود وادا لما أنت بسود وادا لما أنت وادا تشعل هاي وحنا ودا قصة قصة كورف ولن جنك سبسكرايب لايك شير كم سحب لو تقدر ما سود هاي مركز تيم مركز الودع قف مستوى مسلم من رحم السنين ولا حف ما تام نوسي آمين يا ربي إما تقصنا ودا سو مركز نو بالله قصة ما هي كل هذا لما قبلوا ده ولا لا ولا ما دعوا بي بهني اللي أفرتني ولا حجرا ولا شدني كولا أو تدري لا تنجرا لما قبلوا ده هاي لما قبلوا ده ولا لا سامو أقرأ وحاء مدو حلو بجرا أقول بالله تحتام قالوا لك قرام ودم دخار ولي كجرو een xayiraadaha oo coronavirus soo markay labadan gabdhood ee waxa saameeyay xayiraadaha corona wuxuu muddo ay arkin bay waxay go'aansadeen in maalinta dhalashada ee hen baby biba henry oo 46 jirka dhalashada inay isugu yimaadaan ayidii walaashid nicola ee waxay ku kulmeen meel barkina horta qisada waxa ka dhacday london ay idin sheego soo waayay loo qisada london ee ka dhacday soo markay meel barkin ay ku balameen meeshii barkinka isku arkeen ee wixii soo socday xisoo adeegteen yani waxyaabo farbadan ama aan waxyaabo farbadan isku adeegteen because biba waxay heedeen dhalashadeedii 46 maalin soo dabaaldegaysay afshan 46 oo dhamaatay 46 oo dabaaldegaysay waxaa dhacday in asxaab farbadan isugu yimaadeen waliba meeshii ku dabaaldegaan waxay wada qaateen waqti aad u farabadan waliba waqti aad u qurux badan ayaga iyo asxaabtooda labadan gabdhood iyo asxaabtoodii kamil siisidan waxaa laga arkay markii labadan gabdhood walaalada ay isu adeeganayeen suuqa kasoo dukaamaysanayeen waxyaabo farabadana laga arkay inkastoo sheekada gadaal wax kasta gadaal iska bedeli doono laakiin marka ruuxa sheeko normal ah oo si fiican ku socoto waxaa dhacday in asxaabta oo biba iyo nicola asxaabtoodii ay dhaheen yacni maadaama meeshan baarkinka ay habeensii noqonaysa mugdiisii noqonaysa annaga waa bixina labadan gabdhood walaalan waxay ku heshay inay sii joogaan because aysan bixin ay waqti sii qaataan asxaabtii ka tageen labada gabdhood meeshii waqti kuwada qaateen meeshii joogeen nicola miibay saaxiibihiina jiro kaasi markoo waxay ku tiri waxaa laga yaabaa inaanay saxay ani iyo walaashay saaxiibadee walaashayn ah inaan waqti soo wada qaadano soo marka ha ii walwalin marka dambe message bay u dirtay waxay ku tiri inaani walaashi baa waqti qaadanayna soo marka waa iska seexan kartaa bay ku tiri habeenkii habeenkii sas waa ugu bariyay cidna kama aysan walwalin cidna ismaysan weydiinay labadan gabdhood waxa ay sameynayaan iyo meesha ay jiraan waxaa dhacday waagi markuu bariyay in ninkii gabadhii saaxiibka lahaa nicola uu aad u walwalay waliba uu raadiyo meel kasta ka raadiyo taleefanadii ay deensan yihiin isla markii uu booliisku kolgareeyay wuxuu tagay meeshii oo ku ogaa inay xafladu ku samaysanayaan meesha markuu tagay runtii wax farabadan oo isbedel weynu ka arkay habeenkii horta waxaa dhacay roob aad u weyn baa habeenka si london ka da-ay aad farabadan weliba waqti farabadan saacado farabadan da-ayay marka meesha markay tagay wax gooni ah oo maxaytiro tilmaami kar way ka waayeen siday u raadinayeen asi iyo asxaab kaloola soc siday u raadinayeen waxay heleen labada gabdhood oo meel yaala weliba u dareemay inay yihiin dad meyd ah isla markiiba booliska la koolgaray booliskii markii la koolgaray booliska yimaadeen booliska markay yimaadeen waxaa kaloo la helay mindi laakiin nasiib darada jirta waxay tahay mindidaas ma laheen wax dhacaan ah yacni wax dhiiga ma laheen meel oo roob ku da-ay bay taalay halka gabdhaha meydkoodana uu yaalay yacni meel xoogaa yar inay wax daboolanta camal u helay siday yaaleen soo marka maba la dareeminba midadaas qofkii qabtay farahiis wix dhan maysa soo bixin dhiiggii yacni kaba aysa soo bixin isla markiiba booliis waxay bilaabeen baaritaan oo meesha waa la xiray baaritaan baa lagu sameeyey waxaa la helay dhiigo kala duwan dhiigagii dhiig ka mid ah waxaa yeeshay qof aanan la garanayn waxa uu yahay xilliga falkaas uu dhacay aanan la ogeyn halka labada dhiig oo kalena ay yeesheen labadan gabdhood walaalahaa isla markii booliis waxay xaqiijiyeen inay gabdhaha dhinteen mididii baa la qaaday dhiiggii baa la qaaday dhiiggii markii la fiiriyey wuxuu noqday daniel xuseen oo ah wiilka dilay labadan gabdhood runtii isla markiiba markii arkay informationka wiilkan daniel xuseen inuu yahay dhiiggii
waa la baxay gurigiisii alaati guriis markii la tagay wax loogu tagay asigoo hurdaayay waa la soo waday waxa halkeenay saldhigii booliska waa la wareystay waxa lagu yiri maxay tahay sababta aad u dishay labadan gabdhood yacni maxaa idinka dhexeeyay dhibaatada ay ku geysteen maxay tahay bal noo cadeyn waxyaabaha daniel yacni uu yiri waxaa ka mid ah waxaan kula heshiiyey inaan dilo sanadkiiba ama 12 biloodba ama sanadkiiba inaan dilo 6 dumar ah shaydaanka waxaa yacni ugu dhaartay inaan sanadkiiba aan dilay 6 dumar ah 6daas dumar markii aan dilan aan noqonayo qof taajir oo hantiil ah soo marka saasaan u dilay labadan gabdhood ma jirto yacni aqoon nagama dhexeyso ayaga ma ahaano aniga may ahaaneen laakiin saasaan u dilay gabadha weyn waxay ku dhuftay ilaa 30 mindi halka gabadha kalena uu ku dhuftay 12 mindi soo markay gurigiisa baaritaana lagu siin waxaa lagu arkay dhiiggii gabdhaha uu siliinka kusoo qaaday wuxuu ku qor warqado weliba uu ku leeyahay waa fuliyay amaradaad qayb ka mid ah soo markay waxaan rabay in anigana aad ii fulisa inaan noqdo millionaire wuxuu ku hamin jiray wiilkaani waa 18 jir wuu yaryahay laakiin haddana waxa uu ku hamin jiray waxay tahay inuu noqdo millionaire weliba shaydaanka u dhisa dabaqe dheedheer inuu millionaire noqdo soo ma wax yacni waxyaabaha qaar oo maskaxda bini-aadamka kusoo dhaca inuu wiilkan ku hamin jiray isla markiiba booliisku way xireen weliba xabsi dheer la geliyay inkastoo dadka qaar ay leeyihiin maadaama uu 18 sano jiro xabsi dheer uusan qaadan ilaa ugu yaraan 50 sano soo markii wuxuu kasoo baxay xabsigaasoo yacni jiray 60 sano ama xitaa 70 sano kasoo baxaa way jirtaa xiliyada qaar yacni dad waxyaabo khiyaali sameeyo oo waxyaabo yacni nafsada bini-aadamka inay sameeyaan ay mamnuuc ka tahay inay sameeyaan soo marka saasay ku dhantaa qisadii markastan ilaah shaydaanka naga xijaabo way jiraan dadyo qaar shaydaanka caabuda laakiin allahuma najina ilaah ka magan galnay soo qosintaani ku dhantahay bliis channelka subscribekiisa likekiisa sharetiisa commentigiisa ay loobin dhammaantiin waa idin wada jeclaan.